qaybo badan oo ka mida gobollada dalka Soomaaliya iyo qaar ka mida wadamada caalamka ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa taageerada shacabka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin. Madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo shacabka Soomaaliyeed kalsooni badan ay ku qabeen in haddii uu kusoo baxo xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonto arrintaasi xaaladda waddanka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Waxaana qaybaha aadka ah sida aadka ah looga dareemay ka mid a magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaasi la sheegay in xad dhex yaalay ama kala xirnaan labada dhinac u dhexaysa ee magaalada Gaalkacyo meesha laga saaray. Halkani waa magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo madaxda gobolka Mudug. Waa magaalo istaraatiiji ah oo ku taala bartamaha dalka Soomaaliya. Waa magaalo ganacsigeedu ku xiran yahay xoolaha noocyada kala duwan, waxaana magaaladani ka wada taliya maamulada Galmudug iyo Puntland. Muddo badan waxaa magaalada ku soo noqonaya isqabsiga xuduudaha ee ka wada dhexeeya labada maamul, taasoo keentay in dhowr marar ay isku dagaalaan labadaasi maamul. Aakhirkiina dagaaladaas waxay dhaliyeen in magaaladu u kala qaybsato Waqooyi iyo Koonfur. Waxaa intaa ka dambeeyana waxaa adkeed isu gooshida gaadiidka iyo dadkaba. Waxaa la sameeyey qad cagaaran oo kala qaybiya labada dhinac. Akasoko sidaas ay tahay magaalada waxaa markasta saameyn ku leh dabeesha siyaasadeed ee ka jirta dalka, oo aan kakala jeedo hadba xukunka ka jira dalka oo ay magaaladani si dadban u hoos timaado. Taasi waxaa marag u ah marka ay soo baxday natiijada in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo inta badan dadku ay kala socdeen TV-yada caalamiga ah oo telefishinka kalsan ugu horeeyo. Mar qura waxaa isqabsaday isu soo baxyo dadkaasi ay ku muujinayaan sida ay ula dhacsan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana isla habeenkii bilowday in si degdeg ah ay isku dhex maraan shacabka ku wada dhaqan labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug oo horay u adkeed inay isku gooshaan. Weliba xilli dambe dadkuna waxay bilaabeen inay xitaa qaadaan dhagaxaantii iyo carradii lagu gooyay jidadka xilliga dagaalka. Haddaba waa kuwaana qaar ka mida dadkaasi oo dadbaxyo ku soo maray magaalada qaybaheeda kala duwan oo aan la dhex qaaday mikrofoonka telefishinka caalamiga ee Kalsa. cudurka ayaa waxay ahayd aniga dadku ma hawee waa ahayd qabiilkan diidana markaas raa garsoor halkan la dhashay ee raa garsoor kale raaxaan guuniya garbasima. bismillaahi raxmaan raxiim aniga waa magacayga khaliif xasan gulmiye, aad ayaan sadoomanayaa madaxweynaha cusub, waxaan rajaynayaa si fiican hawlo fiican inuu qabto. Farmaajo ha noolaado, kii Soomaaliyeed Allaah ka dhigo. Farmaajo ha noolaado, farmaajo ha noolaado. Anigu ah muwaadin Soomaaliyeed oo reer Mudug ah oo hadda taagan magaalada Gaalkacyo ee qaybta Puntland, waxaan u hambalyeynayaa guusha Soomaalidu heshay. Anigu waxaan ilaa Bashiir Jiire Shariif waa lagu taqaanaa nin reer Galmudug aan ahay. Puntlandna waa dadkaygi weye, waa ehelaydii qaraabadaydii walaalahaygii. Puntland iyo Galmudug waxba yaba kala ahaa. daawadayaal, hadda sidaan ujeedaan waxaan joogaa dhinac ka mid a magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan goobihii ku xirnaa dagaaladii. runtii magaaladu aad ay iskugu furantay. waxaana eegi doonaa shacabka sida arrintan ay u arkaan doorashada madaxweynaha cusub. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan siinayaa maamo Soomaaliyeed. maama, magacaaga? magacaaga Saciida Cali Xaashi Aliida. haye Saciida, bal ka waran dareenkaaga maanta. dareenkayga maba koobi karo hooyo, maba koobi karo dareenkayga, maba koobi karo hooyo. Ilaahay waxaanu ka barinay xil weyn baa saaran, Allah u fududeeyaa lugeena. Ilaahay inagii saasan leena, anaguna kuwii ka dambeeya Allah naga dhigo. Ilaa sidii Maxamed siyaad baraan madaxtooyadii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. insha allah bisha msheedina muqdisho ilaa gwaarda fuurna isku furnaan doonta. aad baan mahadsantiin. Puntland iyo Galmudug maanta waa isbahaysteen, waa isgarab joogaan. aad iyo aad bay madaxtinimada Cabdullaahi Maxamed Farmaajo aad iyo aad bay usoo dhaweynayaa. hadaa ku tala jirnaa, waana furaynaa cabad baa wiil la fariistay askariya, haddana waa ku dhaqaaqaynaa sida ugu gulso badan inaan ka rayn doonaa umalayn doonaa ilaa 10 wadaa ku tala jirnaa. aad iyo hadda meeqa wadaa furan marka? hadda ilaa 5 baa soo furno. halkani waxaa duuda kala qaybisa maamulada Puntland iyo Galmudug,
way adkeed halkan in la yimaado ama bulshadu ay ku socdaalaan. Halkani cidna ma degna. Inta badana waxaa ku yaala labada kontrool ee Puntland iyo Galmudug, wayna adag tahay in qofku socdaal ku sameeyo. Balse dadbaxyaasha labada dhinac ayaa iyagu socdaal ku soo maray, waxayna qaadeen qaybo badan dhagaxtuurkii iyo caradii labada qad ku kala xirnaa. Waxaan hadda bilowday isdhexmarka bulshada ee magaalada ku kala gooshayaan. Qaar ka tirsan dadkaasi ayaan la dhex qaaday mikrofoonka oo weydiiyey dareenkooda ayaa u kala socda labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug. in qaybaha kala dhalinyaradu ay istaaceen oo magaaladu ay isku furantay halkaad joogana dabcan meelo fara badan ayaa ku sugan waan jeclaa bardareenkooda inaan weydiiyo waana filayaa in labada dhinac bay ka sugan baran waxaan rajaynayaa in farmaajo ka saaro Soomaaliya cadi ku dhacday oo ahaa ishee qabyaaladii iyo wixii qolka ay lagu jiray ana waxaa ka yimid danka Galmudug maanta dareenkayga aad ayuu ishee ugu faraxsanahay alxamdulilah labada gudi maanta madama isku furmeen asal ay kala xirnaayeen labada gudi aan laga shaqaysan karin maanta aad ayuu faraxsanahay aad iyo aad baan faraxsanahay gabdhaha walaan haye hodan in aan weydiiyo markan calanka wata ayaan weydiinaya walaan magacaaga maasha Allah farxadeyda lama soo koobi karo maadaama madaxweynaha si loo doortay farmaajo anoo ka socda dhinaca Puntland saddex galka aad baa ugu faraxsanahay maasha Allah calanka Galmudug Galmudug ma waa taalay Puntland oo ka socda maasha Allah saddex galka aad baa ugu faraxsanahay maasha Allah calada galka xiyo ayaa waxa ay ka mid tahay magaalada Galmudug ee Puntland ee Galmudug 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 ee Galmud